إن ضوضي الوحمانتي صدحات ديك مدع إلف وين الجبل كسناء كصعداء عراض رح يسلا ببي الوضع وكم إذا بيلها ولا رها يا الكاسي وددقة إن هذا وحقتك تليفون قصي توسو وشرا وريها يجا نقص ورمى ديك مدع سي إلف وين عيدروس معروف ورين عيدروس وكسور وين يا سيدان ورك قار كوه لأنه وحي الشيخ يعني إن مسؤولين كصعداء حكومة دا سومالي لان أي سوى قارين ديك مدع إلف وين وعراض رح يسلا ببي الوضع ولا أي كصعداء een awl hadaan maqlay soo masuuliyinta ayaa kamida aad baa ma santahay ahmed siin ahmed siin xirsi ha maalintii saddexaad ayuu galay dagaalka ka socda degmada xeelifeen ilaa haddana ma muuqato jawi ka bedelay habada dhacaysa way hay masuuliyinta soo gaaray xukuumadda ka socda ayaa kamida masuuliyinta soo gaaray degmada xeelifeen waxa kamid ahaa gudoomiyaha kuxigeenka goobada golaha wakiilada wasiirka diinta iyo waqafta maamulka degmada xeelifeen aya tan iyo saaka ila xalay waday dadaalo ay ku doorbidayaan siday ku xalin lahaayeen ama ku joojin lahaayeen xabadaas erwayahay mas'uuliyiinta degmada soo gaadhay maxay ka bedeleen xaaladii colaadeed ee markii hore degmada ka taagnay wallahi mas'uuliyiintaas dadaal bay u galeen sidii ay u joojin lahaayeen xabadaas ka taagan degmada xeelifeen waxayna ay qolo walba u tageen dhistankoodii laakiinse kuma guuleysan dadaaladaasi وما يصير تقلين حبة داس التوجيان ويا إن قصارة الدجال كي مانتا عويل ومحن نو شكرتا خسارة الدجال كا رسمي كا كل ده الدجال كا مر من مركب ضم بيصاد الدجال كا وصير صعود يا خسارة هم وصير بدر يا خسارة رسمي وري متجر حبة دون وري وصعتا دجال لا أي سمعية مسؤولين تا كلا دون يا كسر عليه حكومة دا يو كدق مهام دا كم يقول يسالين التوجيان دجال لا راسي khasaaruhuna mar ba kasii dambaysay uu badanaya way hay dadka madax dhaqameedka deegaanka iyo mas'uuliyiinta xukuumadda ka yimid iyo maamulka heer degmo ilaa hadda ma jiraan wax wada tashi ah oo dhex maray iyo waxa ay talaabada dambe ee tan xigta ay qaadi doonaan ay tahay markii hore dadaalo badan bay muujiyeen way isku dayeen sidii ay mar uu sameyn lahaayeen xabba joojin shuruud la'aana laakiinse uma isuuta gelin dadaaladooda oo sii wata iyagoo xabad joojintaasi ku jirana kolli xabadda ayaa ku bilaabantay oo way suurtagelin laakiin ilaa iminka way ku hawlan yihiin sida ay balmar un ku joojin lahaayeen ama galin lahaayeen colaadaasi ka soo cusbuuraatay deegaanka ceelifeyn way ay jawiga guud ee magaalada iyo siduu dagaalku u saameeyey bal looga waran jawiga guud ee magaaladu waa jawi deeb bedelan oo magaalo dagaal ka dhacay marka jawiga aad buu saameeyey haday tahay dhinaca dhismayaasha iyo dhinacyo kale ayuu ka saameeyey dagaalku magaaladu hadda ila xabadu imika way ka socotaa waana magaalo dagaal ka socda oo jawigeedu kale uu bedelan yahay waayahay aad buu mahadsan yahay kaasi waxa uu yahay iyaga naga soo warramay magaalada ceelif weyn caydarus macruuf aad baad mahadsan tahay saaxib masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasu xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121